الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يقول ذي ركض واد وركت تلفزيون كقرن كصومالي استوديو الرحمة قال هذا مقدشة. maalintii waad ciid الفدر yagee kooliye suuyn laga dabaal degay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ee dalka Soomaaliya magaalada Hobyo ee gobolka Mudug yagee maalintii waad ciid الفدر laga dabaal degay markaas ay maalinimada shalay hayt dabaal deg meelaysan ka dhina maadaama iyo sheegay dadka deegaanka in markaas ay soo toosan dhimaatirdan bilal Ramadaan oo soddon bir toosan Soomaantaasayna sababtii la haytay kureed markii uu waayeen birli shawaal oo iyo fadaayeen inay aragan farxad ciid iyo magaalada Hobyo iyo waliba xaafado yeeshal gudisan sawiin lanka dare megeeka sodo markaasi uu saaka warramaha wariyaga warbaahinta garanka magaaladaasi Baashi Cali Haashi dhinaca kalena bulshada kanool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa walaalaha ku warramaya in isugwiin iyo ka dabaal degan maalinta Ciidul Fidri oo meelaysay ka dheedi bulshada kanool magaalada Beledweyne ayaa wali isugwiin ka dabaal degena farxadda ciida iyo isugwiin lan ka dareemay guud ahaan xaafado shir duwan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan awlaadeedankii yar yar iyo bilaanta iyo suwiin ee dalanka dareemay iyo wada kasto magaalada Beledweynana la ka aragay awlaad buufana iyo baloona saasoo kalena guriya oo macmalka oo inta badan iyo langada awlaad yar yar xilliyada ciida iyo meelaha suwiin kaga baashalayaan Cabdishakuur Cismaan wariyaga warbaahinta garanka magaalada Beledweyne ayaa wali sheegay ini maalintii la maadgeeka magaalada Beledweyne suwiin lan ka dabaal degahay munaasabada Ciidul Fidri oo farxad iyo reenreen fara badanna meelaysay suwiin lan ka dareemahay sidoo suuriyagaasi sheegay laakiin dadka deegaanka gaar ahaan magaalada Beledweyne ayaa wali dhibaatooyin ka qabana fatahada wabiga Shabeelle oo ka samay magaaladaasi iyo in isdareerowkii dadkana sidaas inay badanayeen haddana farxadda markaas malka maarmaan ee ka tahay magaaladaasi lagu caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle magaalada Jowharna waliba markaasay ka dhiday munaasabad bilheeran oo lan ka dabaal degow maalinta farxadda Ciidul Fidri oo meelaysay ka gobadeed magaalada Jowhar caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa wali ku mid ah magaalooyinka dalka Suudigu markaasay lanka ka iidi waana geekiyan ee maalintii lamaad oo meelaysay Ciidul Fidri da suwiin ka dareerta farxadda iyo damaashaadka iyo nisboogdowka magaalooyinka magaaladaasi ayaa suwiin ka dareer oo dadka xaafado shaldu markaasay iyo haas boogdaayaan Ciidul Fidri ayaa wali ku mid ah lamada ciidood ee bulshada muslimiinta haysadaan iyo waana Jowharna ku mid ah magaalooyinka sida weyn markaasay xaflado iyo waliba damaashaadka Ciidul Fidri iyo ka dareerta magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland wali markaasay ka dareere munaasabada Ciidul Fidri iyo waan markaasay bulshada iyo eegahano suwiin ka faraxsan in iyo caafimaad iyo reenreen iyo qaban ciidaha deeraan eedan Kismaayo ee wariyaga warbaahinta garanka ka warramo magaalada Kismaayo xarunta Jubbada Hoose iyo wali sheegay in geekan ee maalintii lamaad ee farxad ciidda bulshada ku nool magaaladaasi suwiin lan ka dareemahay iyo waana eedan Kismaayana intaasi ka dari ini markaasay madweynaga dowlad goboleedka Jubbaland oo san ka la dardaarmay bulshada in iyo markaasay nagadan haano safeylo farxadaas in ka iidan waana iyo nagadan haano shal fogaasho sameeyay oo waana ka qayb qaadayaan farxadda ciida sababtana wali la ka sheegay cudurka COVID-19 oo suwiin ka jir guud ahaan adduunka ayaa wali iska dhawaydana reer Kismaayo dabaaldegga ciida iyo waliba taxadir badan oo dhinaga markaasay cudurka COVID liska ka ilaaliyo magaalooyin dhowr ah ayaa soo kala wali ka dareere xaflada markaasay munaasabada Ciidul Fidri oo aan ku mid ah magaalada Luuq ee gobolka Gedo
ساس اوكال نمركاسي كوميدة مغالوين كا حدر ايو مغالا دا بايدابا حرونتا غوبل كاسي باي اخبارات كا بنان كا وركان وليبا كوميدة ها هنگذاو کلا یا ولی لکشیگی عذر که کووید تو میسگال اینی اوس ادیون که کسما یهای ولی با جری حذل هنگ آمر کاسی عذر که کووید تو میسگال اوس هر رگال نگاو دگال نمر کاسی که های امت جود هنگ ادیون که WHO آه هیدا عفیمات که ادیون که یسوعین کدیگه هیتا اینی مرکز عذر کم هنگشاد استما یهای لسکیلالیم هيد عافمات كأدون كر WHO ولي شيك دي إني مركاسي فيروس كون عصب حكميو جيوس إيه دن أدغ يوانا لنباهني إني ودن كاست إيه حكومت كاست لنك باهني إني سوين يوان لدقاء لما ودن ماذا وصريت هن كان نغشيدة كسامي هاي عدر كون كوفيتوم إساقال أو يو مدب بدن لك ديدا لاي حكميو بدن إيو حيرادة إني يو ساميان سو عدر كون لنك فوق هذا نيو ولي با كوميدها wadamada Korea Confred Japan iyo qaarada Asia ramantii inta badan saasoo kale iyo wadanka Jarmalka iyo Europe kumid ee yaa la ku warramay in reed hanka naga shabilleer uu ka sameeyay cudurkum warkeysan ka argaysan telefishanka garan kan tan in kiga guulada yal eat file